aniga dhahaya kadibna way gaadaba dhahaysa waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan sheegayo runta inaan sheegayo runta runta oo kaliya sheegayo runta oo kaliya sheegayo runta oo dhameystiran sheegayo runta oo dhameystiran sheegayo wax su'aalaha waa weydiinaysan ma jiro abukaato حاجة سوسو استايكرتا مدن قدوم حاجة سوسو استايكرتا هذا سؤال وقبط توصل قال علي سيد علي آمين مركي لول aad ugu tagtay qolka dhexdiisa maxaad kula kulantay qolka dhexdiisa markaan ugu tagay xaaskayga lool ayay gubanaysaa qayladii aan maqaartay markii ugu horreysay waan soo orday su'aasheeda waxa waaye maxaad kula kulantay ayadoo gubanaysaa gubashadaas abukaate waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo haddii su'aasha leedahay jawaabtaas iska leh gubashada ishaadu ay qabatay iyadoo qolka ku gubanayso sifay sidoo ahaa maxkamadda la wadaagay haddaa la wadaago maxkamadda abukaate gubashadii xaaskay gubanaysay marka ay imaaday qolkiina gubanayay waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto dharkeeda in dabka wada haysto marka waa dareemi kartaa qofka gubanaya markaa aragtid marka u horreysa marka sidaa uga dami karo falankeedan galay waana ku gubtay laftirkeeda waana ka dami aakharkii dabka markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay qolka uu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysa maxaa xigay markii aad la kulantay iyadoo gubanayso maxaa xigay waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo gacanta la galo dharkii gubanaya ka siibo maxay ahayd soo wado bannaanka keeno kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo bannaanka aan keeno kadibna maxay ahayd dad irida aan ka furay meesha soo istaagay la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli waa orday xijaab aan usoo geliyey intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa wax saasa la kulmaayo markaa meeshaa igu dambeysay baa aniga markii aad aragtay iyada oo gubanayso waa soo bixiyey baa tiray haa soo bixintaada inteed gaarsiisay ilaa iridda bannaanka keena kadib maxaad samaysay kadibna caruurtiiyaa soo daabulay bannaankaa keena ayagana caruurtii baad u laabatay bannaankaa keena caruurta xaggay ku sugnaayeen caruurtii qolkooda jiifkay ku jireen wayna hordaayeen caruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hordaayeen siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah caruurta ay jiifaan aada ugu gashid wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid waayo ilma dee qolkan ku jiraan aada og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya qol kaluu ahaay sidaa darteeda qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyay bannaankan u keenay qolka ilmaha soo ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga
markay hurdaayeen ay xirteen may walaa bana qolka laakiin soo bixintaadii caruurta aad soo bixisay ee aad banaanka keentay lul xagee ku sugnayd lul way tagnayd meeshii tagnayd haaskii lul way tagnayd meeshii tagnayd ayadii caruurta markaad isu keentay korkeeda madaba saarnay masid dablaan u ahaa macnaha ma waxba ka gubanayay ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda wax gubanayay miyaa markaa jiray wax gubanay ma jirin waxaad sheegtay waxaan ka dambeeyay dab dul saarnay lul dabka lul dul saarnay kadimintiisa mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray maxaad u isticmaashay daminta daminti mar ugu horeysay gacanta horta la galay ayadiiya gacmaha soo qabtay sida qolka uga soo baxayna halkuu ku dadaalay ilidii markaan keenay dharkii guban ayaan ka bixiyey dabcan jirkeeda ma guban ee dharka ugu jira guban ayay dabka wada qabsaday dharkii ayaa ka bixiyey aniga waa ka gubtay sanka waa ka gubtay ilaa gudaha waa ka gubtay gacmihii waa ka gubtay sidoo kale dhagaha waa ka gubtay intaasna hadee maana u jeedin dhibkii soo gaaray laakiin sida ugu dambeeyay falankeeda ku jiray waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacanaha sanka afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay lul aad la tacaalaysay wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya wax kale aa u adeegsado waxaa jiray maro weyna jirtay oo markii dambe aa ku gambiyey dabkeena sidaas oo uga damay hawada macna maxaa xigay markii aad banaanka keentay ayada iyo caruurtii maxaad u sheegtay maxaad tiri xaggee kuugu dambeysay ayada caruurta banaanka markaan keenay fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato gabadha xaaskiga ku qaada isbitaalka ku geeya laakiin intiis intaas dhicin dabcan meesha gabadha xaaskiga ehladeeda deganeed gabadhooda gubanaysa markaa arkaana kolley caray iyo la soo kor dhaceen ayagoo in hanjabaayo maxay ahayd uu ku dilayna ay leeyahay adiga qaab walba ila hadlaay sidaa darteed maxay naftiisii weyday gaarigii waa soo qaatay marka meeshaana iigu dambeysa xaaskii alla unaas imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay laba bilood ya laba bilood laba bilood xaaskaaga lul imise sano ayaad isqabteen sanada ma gaarayin waa lix bilood iyo bar ya lix bilood iyo bar meelaasaan isqabna lix bilood iyo bar ayaad isqabteen lix bilood iyo bar mar haddaad isqabteen ma ogeed inay uur leedahay may uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeen ka horreysa un bay ii sheegtaba ayna issoo baartay ayna ogaatay ogaashaha lul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay haa daawada lagu baaro aan usoo gaday dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay okay imisa ayuu gaaray mala kulanteen dhakhtar xagga howlahaas oo kale dumarka u qaabilsan mala kulanteen ma weydiiseen inta usbuuc inta bil uu gaarsiisan yahay urjiifka mala kulmin soo noqodkaadii sida aad sheegtay markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay geerishka markaan ka soo tegay dhankan iyo xafadeeda usoo leexday
marka arkay rag badan oo igu soo ordayo ee maxay ahayd gacmaha kulli rag araysan ay ahaayeen oo maxay ahayd markii horena ee hadalladii la ogaaday dhahay dabcan dhankooda ma aanu soo aadan markii madama igu soo ordayo dhanka kale ayaan ka baxay marka waxaad maxkamada horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruur badbaadisay iyo hooyadood abukaate su'aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta sababtoo ah waa su'aal afgelis ah oo jawaabta eedaysan uu bixinaya afkaad u gelisay sidaas darteed ka gudub maxkamadduna ma qorayso su'aashaasi si kale hadaa u weydiisanaysid u weydiiso ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay ma istiri mase ku fikirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah su'aalaha afgariska ah abukaate waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta su'aalaha awoodiinaysid waa su'aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtu rabo bixin karo su'aalaha habgariska laguma ogolo maadaama aad su'aalaha tooska ah weydiinaysid eedana Sid Cali awgaad soo bixinta caruurta ee laga soo saaray qolka markaad ugu galaysay qolka cid soo jeeday miyaa ku jirtay caruurta ma ku jirin caruurta cid soo jeeday waayo habeenka beriyo sabdiga kale markay tahay waxbarashay leeyihiin salaada cusub waa la jiifiyay caruurta waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabti ah waaga hadduu beryi lahaa diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan adiga iyo lug imise saacaad guriga ka tegi jirteen goormaad si kusoo laabin jirteen waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay 11:00 kale maqribana waa soo laabi jirnay xageed aadi jirteen maxkamadda la wadaag airborka ka shaqeynayna labadeenaba airbootka muqdisho ka shaqeynayna aadan cadi caruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan wax caruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga maxaad ka geysan jirtay caruurta qur-aanka waa ka dhegeysan jiray xitaa macalina u sameeyey wuxuu imaan jiray maqrib kadib ilmuhu casharka dhegeysan jiray wuuna bixi jiray marmarka qaarna macalinka uusa imaana ana casharka dhegeysan jiray okay lul markaad guriga ka soo bixinaysay gacanaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan hadday jiraanse maxkamadda la wadaag maya waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas adiga oo Sid Cali ah dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii luul kadib waa iga dhantahay wararka warbixinada waraysiyada iyo falanqaynta kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee kaab Somali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.